dududeega looga hadlay heshiiskii doorashooyinka ee Muqdisho ay ku deegaareen madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale dowlad goboleedada isla markaana ansixiyeen golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay hay'adda horumarinta aadanaha waxaa ka qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ururada bulshada rayidka mas'uuliyiin ka socota asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira aqoonyahanno iyo dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha dalka agaasimaha xarunta cilmi baarista xuquuqul aadanaha oo soo qaban qaabisay dududeega ayaa sheegtay in muhiimadda ugu weyn ay tahay in dalku galo doorasho loo dhan yahay isla markaana ay fahanto dhalinyaradu caqabadaha jira kaasi aragtida ahaan waxaan raadinaynaa waxa taa marka hore in wacyiga bulshada sare loo qaado ay ogaadaan in ay wax muhiim ka maqan yihiin wadanku inuu doorasho galo waa muhiim marka ay fahmaan intaasna waxay keenaysaa in qof walba qoys uu kasoo kacaa qoyskaasna si unbu si directly ama toos ama si aan toos ahayn wuxuu saameyn ugu leeyahay wadanka iyo systemka ka jira marka waxay caawinaysaa in maxay hadalku haduu bato fikraduhu bataan dadka bulshada wacyigooda sare loo qaado inay soo dhawaato ay ka mid tahay qayb ay ka tahay in wadankii siyaasaddu dadka ay u fahmaan xilka noo haya inaan u diyaarsana ama aan rabno inuu isbeddel yimaado xildhibaanadii ka qaybgalay kulanka ayaa sharaxay heshiiskii ay ansixiyeen golaha shacabka ee ku saabsanaa xeerka doorashooyinka lagu wadeen dalka ay ka dhacaan 2020-2021 waxaan isleenahay duruufahaas waxaa ka mid ah taamni oo runtii aan ognahay wadankeenani khaasatan goboladan koonfureed oo ah gobolada ugu badan uguna populationka badan in kooxaha argagixisada badankooda ay gacanta ku hayaan taasaa darteedna aysan suuroobayn ilaa kooxaha argagixisada laga cidhib tiro in wadanka laga qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo muwaadinka miyiga jooga iyo ka xamar jooga isku xuquuq bay u leeyihiin inay wax doortaan iyagana la doorto si dastuurkeenna meelgaarka inoo sheegayo hay-addan iyo objectiveskiisa yoolka ay leedahay ayaan waxaan arkayba in aan isku objective nahay oo aniga berigan qaylanaanta abuuraayay sameynahayaan waxaan objective ahayd soomaalidu dadaasho oo aqoonteedu durugto dilkii uu dhammaado oo cuduradii la dabar jaraan doorbindheer ku eegta visionka iyo aragtida horumarinta bini aadanka marka aad baan u bogaadinayaa runtii doctor Isada Mukhtar Cabdi Ciise Maxamed warbaahinta qaranka Muqdisho